wasiirada warfaafinta ganacsiga iyo maalgashiga wasiirka waxbarashada maamulka heer goboleeyeer degmo ee gobolkani gabley ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo xiriyay toddobaadka dhaqanka oo maalmahan ugu dambeeyay ka socotay jaamacadda timcada ee gobolkani gabley isla markaasina ay ardayda jaamacadda ku soo bandhigayeen dhaqanka waxana dhamaan mas'uuliyiintii halkaasii ka hadashay ay iska daba mareen muhiimadda dhaqanku u leeyahay bulsho kasta iyagoo dhalinyaradana kula dardaarmay in aanay iloobin dhaqankooda isla markaasina ay xajistaan ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa وعلى محمد حسن الشيخ محمد شبه.